السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين وحنا دكوا سلام هيا سلام تيسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وواسك دبلوها قبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بلا متانا هين حسقور صاحب كيس قرش ودرس كيس كنوا ولا أرقنا جرسيكو سا هاجا بكجا لقتي معنا الشورية بنوين شنتها بغبغوري. رند بادی آن لال دمنتین مال ول به تو دادیو دکه سوگنتیین و حالی دکو سلامی اسلام تسلام که سلام علیکم و رحمت الله و برکت. و ما دو سومالیه مال به جوکتی دیکار استد کار وای دسلام هیا سود وادا شرگری عدل دن گرسی بیچ ول با یا مال به کتورا ایدیکو ماهسن. سیدان هری ایدیکو شگی شکل دایگو علوس ویگی حال مربان سوگل لایف که حارد ماشاء أي مريسو يسيدي وحيهين يان إذا لسعسية ما شاء الله ما دام أنو أنو نهاي نبض يا نلول نهاينا نلول يا نبض وبلادك وباهيهين أنا برموتر جرين نبض يا نلول إن أمضك نورات مرول بوان قولي سنين ما شاء الله مرك إن شاء الله ويغن وحي صدعي يا حالدي سيدي يهين يعني دي كده بكيريا وحان كلو ربايلان ما تكاها اللو دقالك كالسعودو ميش اللي يريادة قرعيل اي دولد قبلاتك قلمدو حالات دي قدن بيسي سيدي وحييهين ايا عرنتا سيدي كنت مدبان ايضان ايدي كده بقينيا ان شاء الله هدو اله يراد سو دوادة دمانتين شير قرية عدلدن جارسية بيش والبا يوميول بكتورة ايدي كو ماشن نباد ينالول واقولي ستي دولد دمادة الصوماليين دو واقولي ستي دولد ديد ولكن جوري سريع تريتر يدلش شيء او دولان دل كينا كوانا ولكن جوري سرينا هدو الى هيرا و هاجوري سندورو هو يدى صوماليات ادل كذا جان و هاجوري سندورو ابا صوماليات ادل كيس جان و هاجوري سندورو ويلاش صوماليات ادل كوذا جان و هاجوري سندورو قبلها صوماليات ادل كوذا جان بجوري سندورو على كود بلو جهر قعدت ميدك بيكودك دونان إن شاء الله هدو إله إله دل كان نجا الصومالي أنا برواق ونقون دونا وحن نقون دونا سيد دبي يا قدر أكلته وحن نقون دونا دل كان ميل لوسو شقته وحن نقون دونا دل كان ميل في زهيسو دت كوي تمسنا السجان إن شاء الله هدو إله إله ده لبعتذن يا رنتن ير هذا يهيسطه إن كعكوفة يوان كجوري سندونا وأنا ككعدونا إن شاء الله كو حما تدا شيغو اي غبيالدا شيغو اي وها حندلكينا كاسو شيغو وا لغا غوليسنيا افكان خيرمي دورو وراغا غوليسن فيعنانتا غوليسن قرنمدا غوليسن سوماليا غوليسن ان شاء الله هدو الى هيلان سو دواد رين نبد ينول شير غري عجلدا غارسيا بيت ولبا انت ان شيغي با وارون انغو برتن انو دوبلو وما سو فريستو رير ان كدشاي يا جفا ان كدشا يا مامول انغو ان قبيل اهان كو تاغيري برتن وما سو فريست وحان برتن اوسو فريستا صوماليا او غريد نقط وحان هلكن اوسو فريستا دولدنمدا صومالييد ايران تاغيرو وحان هلكن اوسو فريستا هويوينكا صومالييد يا ابياشا صومالييد ee maskaxdoodi iyo dhagahooda maal walba lagu cilcilinayo qabiil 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 qarandub qarandub inaan u sheego qarankeena dhismayo qabiilna laga gudbay yaan bartan soo fariista ma sha Allah soo dhawaada dhamaantiin sheergareey cadaalada garsiye beejulba labada arimood ee hadda soo sheegay arintan gurceel iyo dagaalkan ay qoladan ahlu sunna soo qaaday ee deegaanada ku soo qaaday baan koristaagi doona iyo wiigan wixii soo dhacay wixii ugu weynaa intaana ahla sunna iyo arinteedu galin maadaama xaaladeedu ay very very sensitive tahay ay haddana taagan tahay in xog badan idinka haya gadaal baan u dhiganaya waxaan ku hormarayaa marka koowaad wiigi hadda la soo dhaafay reenabad iyo nolol maxaa dhacay waxa dhacay in raisul wasaarihi awoodiisu aan dhinay ninkii maxamed xuseen roobla aha ee kenya intuu tagay heshiiska la soo galay heshiiskaas oo ahaa inuu dowladnimada iyo amniga dalka u burburiyo ee buuqa furay ee yiri gabar baan cadaalad u raadinaya ee wasiirka la yimid ee wasiir dowladaha la yimid ee yiri hadii aanan la isiirin wasiirka waan burburinayaa dalka yaa horta dhulka madaxa ugu dhufanay haddaanu nahay nabad iyo nolol isweelkiisii faraha badnaa
iyo fagfagtiisii faraha badneed u dhaqaalaha ku raadinayay yaan maqas u qaadanoon kafka siinay oo waxaan fariisiinay kursiga saxda ah ee dowladnimada lagu dhiso ee dalkan in hor loogu wado loogu talagalay baan ku fariisiinay maasha allah ma wax u duqbarow iska mala awaananaya ma waa waxay ummaddu ka dharagsan tahay wey ninka la yiraahdo maxamed xuseen rooble isagoo ra-iisul wasaarihii dalka soomaaliya ah ayuu ka dhoofay magaalada muqdisho wuxuu u dhoofay dalka kenya magaalada mombasa wuxuu kula kulmay madaxweynaha dalka kenya kenya oo nagala dhexaysay dacwadda badda inkastoon hadda ku guulaysanay oo soomaaliya guulaysatay wuu la fariistay madaxweynahana oga digay intuu uusan bixin ku yidhi wax heshiisoo la geli kara male dacwadii baddaa soo socoto ra-iisul wasaare oo arrintaa ka jog si bablagii si hoosaba u yidhi rooble waa ka dhaga adeegay arrintaa iyadaa wuxuu dhoofay nairobi wuu la soo hadlay wuu soo noqdo wuxuu ku soo noqday muqdisho iyo dalkeenni soomaaliya rooble oo indhaha guduudan yihiin yaa makarafoonka qaatay amnigii qaranka soomaaliyeed oo dhisan oo la habeeyey muddadii ugu dambeysay lasoo habeenayay iyo damcay inuu kala daadiyo ummadda soomaaliyeed waa yaabtay waa inta wanaagga jecel waa inta soomaalinimada jecel waa inta ku haaminayso ee ku riyoonayso dalkooda inuu hagaago waa yaabeen wuxuu la soo shirtagay gabar baan cadaalad u doonayaa gabar la yidhaahdo ikraan tahliil yaan cadaalad u raadinayaa buu yidhi way fiicnaan lahayd hadduu cadaalad u doonaya gabadhaas oo hay-adaha justice-ka iyo c i d-da arrintaa quseyso hadduu ku dabageli lahaa ku daba istaagi lahaa oo shaqada qabta uu oran lahaa wax wanaagsan bay ahaan lahayd rooble taa ma marine siyaasad iyo arrin ay u soo dhiibeen dowladda kenya iyo damcay inuu fuliyo taliyihii sirdoonka qaranka soomaaliyeed mudane fahad yaasiin oo dalka ka maqan buu xilkii ka qaaday dhegaystaa dalkaas wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkeena wasiirkii amniga ee dalkeena arrimaha gudaha wasiirka amniga master xundubey yuu shaqadii ka joojiyey wuxuu la yimid soddon jir soddon milyan dhacay oo dowladdii xasan sheekh maxamuud wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa magaraye maaliyadda ka shaqiinaya oo dhaqaalihii turkiga ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah ee xeryaha oga oodnaa muqdisho in lagu quudiyo hoteelada ka dhistay oon dadka laga qarin karin dee cabdullaahi muxuu aha cabdullaahi nuur lagama qarin karo arrintaa yade dhacay sariftay hoteel iliyad ka dhistay la ogyahay heerka qabyaaladda temperaturekiisu ay marayso lala socdo yuu rooblala soo shirtago wuxuu yidhi wasiir ayaan ka dhigayaa cabdullaahi nuur nin khibrad amni yaqaana ma ahayn waa nin khibraddiisu dhaqaale iyo dhac iyo n g o-yo iyo turkiga dhaqaalihii ee keenay inuu dhaco ku takhasusay buu ahaa isku soo duduub waxaasi waa wax dhacay wax uu duqbilow samaysanaya maa ra-iisul wasaarihii sidaa u dhaqmay ee qaabdaradaasi amnigii dalka qalqal u geliy yaa madaxweynihii soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo radiallaahu canhu oo xaqa ku taagan oo dastuurka soomaaliyeed qodobadiisa ku taagan oo runta u sheegayo yaad arkayseen kuwa mooryaanta ah ee rooblo la talinayay waxay idaacadaha ka sheegeen yaana la heshiinin adaa dalka mas-uulka ah adaa dalku mooryaannimon noociisa uma dhaqmo dalka dowlad baa ka jirto madaxweynu leeyahay madaxweynahana waxaa bedelaya madaxweynihii la doortay ee la dhaariyaa bedelaya yaad ogeedeen wuxuu ku hadlaya taladooda qaadanaya yaana war idinku daalinin oon ummadda soomaaliyeed war ku daalinin qaata arrintii sidan ay u dhacday ee qaata oo madaxa saarta rooble beesha caalamka waa la yaabtay ummaddii soomaaliyeedna waa la yaabtay ninkii cadaaladda raadinayay ee yidhi gabar baan cadaaladda u raadinayaa oo soddon jir soddon milyan dhabar kuwadda ummaddii way la yaabtay sidaan horay bartan anoo life ku jiro aan oga sheegay rooble intuusan khilaafkan imaanin nin baashaa ka tagtay buu ahaay yuu madaxweynaha wuxuu ka codsaday inuu qadar aado oo qadar lagala hadlo oo uu xogoo soo aruursado yuu madaxweynaha hadda ka hor kala hadlo yidhi ii fasaxan meelaha qaraab doonto suuriya iyo martiqaad iyo waxaan doonta intuuna heshiiskan dhicin laba wiig saddex wiig ka hor buu madaxweynaha u yimid wuxuu yidhi madaxweyne waan heshiinaynaa ee halmari dir haddaad dirtid waan kula heshiinayaa buu yidhi waad ogtiin anoo life halkan fadhiyaan idii sheega arrinta iyada bax ninkii rooble ahaa
بح وحو آذي ميش اللي يراه ذو قدر هذا الكنت فانتان ودقي ستان بان دوريا قولو عيل واروس وصعدا ايو وضياشان وان دول ناقوها يا سلام يا سلام وان لقال ايا والو صعدا حبتو جرتان ايذن كور استاجريا ايا ساعدا صو صعدا واحد عدون وضاقي مدحويني وحجري اوكي وايا هذا نبكى جوجريسيد وتخلخلك جوجريسيد هذا كورن عن كهل الله أرنتن إيه ميشان كلا جلها ما دام تليه سردون كقرن أو تركي جوجو أو إسكودا يضل كينو صوغل إسكودا يرجعن إنه إلبور كاف دوبتان عبسين نوع عاص ورجعن لقى قبيا نكن إيه فودا دي سي يقاب كراديو مقدسه واف دوبتان يوم الحوارة يرهم جردو سبتكع مدحوارة وحقيقة بقلي على مساركي رئيس الوزراء هذا الكيتوبي يعني ولد يكون ده إلا واحد نعيا أنا ذي كور كيري هذا الك لقيه الناس يادل كيغن لقيشتو نيجي روبلها وصون نغضي قولادي عرب تاي خميسيها ويناي وحبي وصور ديبين وانا لصوع عنانتي حالو غرية حمد بيل لوغو شيغي وانا لصوع عنانتي وان لغو سو قيريي رونتا لو سو شيغي انتي يرادي كو قوض اهينا وان لسو سيي اي حندو بي وكانت نواجر ياد مغشين روبلا مركو صون نغضي او مغدشاكو صون نغضي واقابيي نظام كي horay loogu talagalay iyo wadadii horay loogu talagalay inuu maro iyo maray maalin dhaweeyto waa taa soo qoray anoo duqbirwa subax dhaweeyto subax dhaweeyto yuu soo iska socdo ninkii rooblaha dhageysa dalka abayaal anigu insider baanay nin wax badan og baanay waxa la qarqarnayay la idin siyaasadeeyo arigu ina taagantiin baan od ku dhax dirtaan baan idin tusayay dhageysa rooblo socdo oo kaliye oo iska reebay al cadaala يا عرب يا إسكرة يا بي أو صعدو يا فيل الصومالي الصقرة الباب كده جو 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 ياوي ويا محمد حسين رب محمد حسين رب لنا يوا والرئيس الوزراء سوق البليري قل كم مرتدى إيه مدحورة حفيز كيس دتك السوق يا فريستان بل فريسي محمد حسين رب برتيبو فنيي مدحوري أو شغل قرار هيو يا وقت وبرباري والله حلوير مقراف كلي أبو كليه يا قرع كان الله صعدها مكان سيري ما يمدح وين لماك هو صوت هذا اللي وحيقو قصبين انا سيدان هذا اقول له غيري يعني انا اقول له غيري انا حفيز كاقة صوقره يا اللي قو قصبين يوان السمي وحان ربين اتكفهم قري سيد بان دوري يا بي لب ما لها اللي هاي محاد دوري سا وحيري مدح وين هذا القناة دو دقيش وحيري مدح وين وان كاقل دبي وان كريال لقلين ايا وحان دوري يا ري دور صدر دعضو وحان دوري يا أني أذكر وحي حرقفت الناس نحذينا يالي إن المجري ساي صوف جرنه هرلوس ما حمل الوير وح خلافه أني أذكر النور حي هبي راتين مدرت الوير ذلك وين الدور شون وقبتها أنت كلهم بلقات دور يا وير روب له حير مدح وير خلاف وجراء وانفض هذا قلادات بعض ما قري وين عيبو بي سمع دي دي بعد ما تي رجع عن طلب لقى قادر يبان تلاك قاتي وقت خلدم بين كينيا ودو في ويري مجع مله شرف مله عز مله وان باب باي ويري مدح وين مدح وير حين وحن دور يا ويري انت ير انا العمامة دي وقبت تبان دور يا وير وهذا مقرر ساي ادوم با امير ها ادوم با اكيري ادوم با كقرر ياي والي والينا وضد يتو سيان دوريا madaxweynuhu u dhageystay masidaas aha ma ka daacadda la yiri roblo ha hadda dogtiin waa soo qoray arintan ayadoo heshiiska dhicwataan dhaayay albaabka soo qaray ninka ka saal lagu yiri waayay masaas rag u dhid ha okay waxa la yiri halka dhageystay waxa la yiri nimam nin weyn baa taay raisul wasaare diban arab bay soo dirayo madaxweynuhu qasab orod lagu qabsay ugu yiri waa yar ceebe waxa la yiri marka ana kaarta ku sameeyayo aqli ku dhisay raac أول فولي بالوير هلا يمان بالوير وحي مان لو يت إذا عداه كسعودي إيه تي في هذا كسعودي قاب كدراي ورمتيات بقرانه رئيس الوزراء كبح حلما يقول قعدت على تقص سمينه وحن كو دار ترجريات سمينه سبب الوير رابلو دقيش محاس سمينه يا بيوري بدح وين ديار بار هاي ريدي بار وحلوير عدالة سبب الدورين ها ريد عدالة هذا كو طالب الوير هذا يعني ما كطلاب كقاطي إيه سيدات كوكا قربي حس هذا كو طالب وحلويري تريها نسا سيدا وهدى يهي فري وجوغو يوجوغ يابا الوير لقيش نكانا دوادا تنة ايه دين بان كعوني ايه هتيل كيسان داد بدن دجيه العوي قول ليه ليه ماشا وجوغو سيدا وهدى وجوغو ها وجوغا الوير سيدا هدى وجوغو ايه ونحتاجا يهي ايه ويهي سيدا ويهي وحنا لغو كردين ماي وحنا لغا دارين ماي سيدا سا وجوغا راكو فصحيا الوير
كان كلا دبرك كوة تيد ما مقديجك كوكو قصبتينا أثناء وحلويري وزير الدولة كتور يا مرة كتور إيش كتور أنت ورقت كقر في الصومالية بيج كذا هلا دقو أذينا صادق بالويري بيج كهجي يا مولب صادق كع أرش قاعد دون مدة كله وحام كوشة يا بالوير أنت على ورمتيت كورقد الله صوص صار بالوير أول دقيست وحلويري نادير كذا أبوك كفر يبالي دقلي يا قرقر سقو عرنت أنت دوري أنت هدا عاد إيرتي مدة للوين يصير هذا قدب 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 كهاي أنت بناني هذا ولا هوي كبحين وما دري وقت هبالوير عب وده بحلويري كاري با وير بالويري قرقر نكل لها بلايا كفر وهذا ما يماكره أرد عبد عسيس بين دبل لفت جرين يرو ييري يا بلوي عبد عسيس بسيرة يا كرنت كسيرة يا إرو معناها إن هذه يا من أدي بين نبل ويري كاري وحنا حكت نينا إذا السيام ما هين لكن ده وحن إسوارة يا نواري إيه مجرد ساي بري الصور في مدح نكري إن كل راح يشنون خير نبض ينول حكت وقاتو نبت وقاتو ريال توقاتو والله مهراوي بقيشت عبد عسيس بلو يري هبين كل وير نكي ساس ويه وحل ويري مرك وارو عيب أسطورينا وعيب تيسان يرا أسطورينا وحل ويري أديك كرنتك غاضو وحاتر هذا آذيات أنا هشيسيد وباش نحقل آذيات وان لصوق الصوصق الوغيري ساعد يبربو فردي ميليرون عليك حتى واكعو جري حلو يو ساعد يبرفني آذيات مركا سيدي هور تارنتو كن عضي نكي روبلاها انتي واقي لصوق الغوريي ايه مدحوينها وقرا ايه والله ورا انتان قادة ورا دورشان نوقفه باق دي باتاي مسكينة كي ياك سولو قويني انا كوقل دبي باتاي ورد والمرا ورا اللو انتان لو قرا يا لغو سوق اسمويو سوق اسمان بو يبت سيدي بي هرتو وعود عضي روبل سيدي بو هادا عن حقوير كرامة دينا كوسو النقطة ونفت كبو ديو دريمي انا وطبلو كاما هرادر معان إلا عاد دورشان قبتيد صومالي انا قيارة دا عاد كاكسي حتى حلك كدكتيد حتى ogow dogbaro iyo facebook iyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaali inta jirto umada waan bari jiilka soo socdaan bari in maxkamadii oo barita iyo bari dambe tala dooriyo Soomaaliya in loo xukumo in aad baxday Mombasa tagtay nin guntiina aad u xirtay oo macawis u xirtay oo waliba lagu bahdilay Kenya madaxtooyada lagu soo qoray badii baan ka wada hadalnay waa lagu cilcelin dogbaro lagu ku cilciliyay intaas aad dhacday reenabad inoo soo dhawaada نكي سيدي بان كبه دللي سيدي بان اوود يرو وسو علني مسكين يرو چكن بوها مركو رتو نغو سو دح خلدمي اوود وسان لحين اسبدي سي خلدن افا سرطي واجي ومدحوينها دا عدو اي كأ هادو يري امنيق دورشادة يا دورشادة كورة دي اسكود دي دل كورنام بينو لقو لعاكتي امارات كلايق ابتينو دعو لعاكتي عيدا مادا اينو دعو اسكود دي وكاد چكن كاسو اه ومقار ريسا اولتمو اه halka markaan roob la kaga tagaarintiis roob leero walu khaldan anigu naxariis duqbal uga himay iga helimays sababta adiga helinin dhulkeygi iyo badaydi iyo ciidaydi iyo aradaydi iyo sharafkeygi iyo cisgeygi badilay baata nin Kenya inay ugu jeesto suuraa Kenya inay adoo sharaf oo karaamo leh oo cisle oo raisul wasaaraha ugu qiimo badan dalka Soomaaliya ninka intay Soomaali barday inay badilay baata imaan baasintu ka dagtay ninka u xiray guntiinada ee markuu soo noqdayna amirkiisa lagu dirkay yaakii dacwadayga cayne waan isku direedna ciidan Soomaalida nala dhahay nin di badilata naxariis ina ma dhaxta laan yaad runta laga sheegi siday wax u dhaceen buu duqbalow soo gudbin I'm insider and I know the time aso qaraacisi fil Soomaali albaabkeeda waliba adoo kaliya lagu yaray oo badil oo saaxiibada ka soo dhuntay kulaba hadla al cadaalad had oo ka shaksiyo he doesn't know waxaad kula soo hasho farmaajo ilaad oo ogaan laay arab sidoo kale kulaba had wuxuu ogaan laay waxa aad farmaajo kula soo hasho ogaan laay ilma yar yar baa saa ku watay inaad doqonta ilma yar yar oo masaakiin oo radio muqdisho ka shaqeeyay oo darraata karaama loo sib yar ku fogaanaad yar halkaas kaaga tagayadi way noo soconaysaa waligeen yalla roblo way noo soconaysaa diya intaas aad dhacday reenabad inoo la dhigi robla waxaan u aadeyna galbadu iya nimankan khawaarijta ah ee duulaanka ku ah diintii ee duulaanka ku ah shacabkii ee duulaanka ku ah dadkii reer galmudug iyo maamulkii suubanaa ee galmudug allah uu naxariistaan leeyahay inta ku dhimatay jannada allah ka waraabiyo labada dhinacba dad soomaaliyeed bay ahaayeen naxariistii alle yaru bariya laakiin sheekh shaakiro maanta wiilkaaga ku dhinta maanta wiilkaagi yaa macnalaan ku dhintay sheekh shaakiro
wax uu ku dhintay oo wiilkaaga xabad ay ugu dhacday ood maanta ku fasiri kartid male rag siyaasiyiin ah oo ugu horreeya axmed fiqi axmed cali fiqi ugu horreeya yaa wiilkaaga kursi kuraas ay doonayaan jaranjar kaga dhigto ku dhinto diinta idinku aad faafinaysaan ee dhiigga ku salaysan soomaali uma baahno soomaali waa dad muslim ah boqolkiiba boqol sunni ah boqolkiiba boqol salaadooda tukado boqolkiiba boqol soomo boqolkiiba boqol meel walbay joogaan diinta sheekh saakarow annaga aad noo faafisi waa diinta dadku ay duurayaan aad leedahay iyo munkarkaa iyo shirki muxuu ahaa shirkigaas yaad nagu wacyigelinaysin oon idinku dul qaadanaynoon lahayn war waxaan daraagis iyo gajaad iyo balaaya curayaane iska daayaha iska waxooda iska sheegtaan yaad ummadaha intaad isku yeertaa badnaysid hebel baa duulo magac ilaahay markuu sheeganay soo dhacay oo taariikh magac ilaahay markuu ku dhawaaqay wuu soo dhacay baa tiraahdeen kii kale daraata la wareejinaya wuxuu yidhi sheekhi hebel habaa intuu nin qoorta ka go-ay qoortii iyo madaxii soo qaaday isku dheji diintaad ummadda baraysaan diinta noocaasi weyn shaakarow la idinku dul qaadanayay la idinku aamusnaa war lalahaa heyska qayiraan oo ha cunaan calooshooda ha cunaan oo madaxooda maraq ha looga saaraa la iska lahaayo iska daayay haddaad madaxii iyo calooshii iyo heesihii iyo digrigii iyo balaayadii aad ku jirteen iyo shirkigii iyo munkarkii aad ku jirteen ee dadkaad duule aad oranayseen xabad iyo ilmaheenna inaad layseen ay inoogu darteen waa la iska kiin qabanaya waa la iska kiin qabanayaa gacan bir ah baana la idinku qabanayaa insha allah ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta ee galmudug way idinka guuleysanayaan galmudugna waa maamul dhisan la aqoonsan yahay wey waxaan rabaa marka inaan arrinta markaan odayaashan iyo shirkigooda ka tago inaan macnaha waxaa socdo idinka dabagay war cadaalad baan meeli dhaweyta soo daayay waa daawateen reer nabad iyo nolol iyo soomaali weynow beejkaygan bay ku jirtaan oo doqbilowe yaa soo codayo soo saaray waxaan soo bandhigay oo ummadda soomaaliyeed u soo bandhigay puntland inaysan marnaba ogolaanayn in galmudug wax la yidhaahda ay dhisnaato oo caddeynteedii baan soo bandhigay waxaan soo bandhigay puntland meesha la yidhaahdo ee uu madaxweynaha ka yahay saciid cabdulaahi dani inay 10 baabuur oo tignika oo bacdoodii wato ay dekedda boosaase kasoo dejiyeen laguna wareejiyey axmed macalin fiqi oo ahaa wasiirkii amniga ee galmudug cadaaladda iyo warbixintaa markaan sidaa usoo saaray saacado kadib la ogaaday cadaaladda ay soo baxday axmed fiqi waan is casilay wiil beelahale shaqada waa laga fiijiyey waxaan bartaa ku caddeeyeen ummadda soomaaliyeed usoo bandhigay in galmudug oo dhisan oo nabad ah oon buug ka dir oon qayli ka dir oo doorasho gashay doorashadii aqalka sarena bilowday doorashadii isu diyaarinayso in beesha la yidhaahda puntland ay maalintii uu qoorqoor ka degtay meesha hobyo la yidhaahdo uu xariga ka daray ee nimanka aaran jaane iyo nimankan puntland haysta ay qaracan isdooxdooxi gaareen oy hubkaasi keeneen waxaa loo dagaalamayo ee laysugu dirayo kuwan juhullada ahee way duulaan dadka oran iyo qoryaha loogu soo dhiibay ay dadkooda u laynayaanna maaha wax kale waa dekaddaa yaro ninkan ilaahay u soo diray dadkan muddada dhibaatada ku jiray ee buuqa ku jiray usoo diray qorqoor nin wax bartay wey nin dowladnimadii iyo soomaali weyn isugu keena dhuusamareeb waa loo quuri la-yahay jaahiliintan baraha bulshada dhex taagan ee mooryaanta ahna waa garan la-yihiin dowladnimadiiba waxay kala safanayaan niman khawaariij ah waxay kala garan laayihiin maamulkoodii ayagu ay lahaayeen oon leenaha war dhista war ragga la mid noqda war dowladnimada ka qayb qaata war sida jubbaland oo kale maamulkiina waa muqadas dhaha oo sida puntland oo kale dhaha maamulkeena waa muqadas oo siyaasadaha koraha lagu dagaalamo oo siyaasadda af ha ahaato yay garan laayihiinoo waxay kala garan laayihiin inay maamulka iyagu leeyihiinoo iyaga loo dhisayo iyo in dad kale leeyihiin oo ajaanib bay kala garan laayihiin khawaariijtiibay garab taagan yihiin oo taageeraya waxay khawaariijtan ku dagaalamaysana cid garanaysa male sababta dagaalkan u qarxayna cid fahmi karta male waa ayaga laakiin annagu waan u sheegayna waa faasinayna war sababtu dagaalkan u socdo ma aha dagaal quseeya diin baan leenahay waa dagaal siyaasadeed oo laba jaha laga dagaalamayaan ku niri oon haddana ugu celinaynay dhegaysta puntland oo ka dagaalamaysa dekedda hobyo ee galmudug yeelanaysa ka dagaalamayso oo isku dayaysa inay puntland inay curyaamiso galmudug dagaalkaa qeyb meel buu ka socda waa ka hubka keenaya rasaasta keenaya ee gurmudka maanta gureceel soo gaarsiiyey
dagaalka kale uu axmed macalin fiqi oo siyaasadda ku raagiya karra kale oo siyaasiyiin oo danahooda ka dhex arki waa doorashada aqalka hoose ee soo socoto danihiisa ka dhex arki waay asaga iyo adeerkii ninkii looran jiray adeerkay jaadlaha aisha magaciisa muxuu ahaa adeer xaaf iyo isaga hubkoodii dhaqaalahoodii ay ku bixinayaan niman kale leeyihiin dagaalka gala oo galmudug inay ulasho doonayaan labada dagaal oo laba siyaasadood oo noocaas oo raqiise wato ya khawaariijtan hubkiiyo baasiinka u dhiibay reer galmudugtii doorashada isu diyaarinaysay reer galmudugtii dhisanaysay dekadda reer galmudugtii la doonaya inay la jaanqaadaan maamulada dalka ka jiro labada siyaasadeed oo la cibsaqiir ah oo dadkan u diidan inay horumar gaaraan yaa loo sacabtumaya baraha bulshada mooryaati way dhawaaqaysa waxay ku leeyihi waxaan taageeraynaa khawaariijta qabsata khawaariijtu maamul la aqoonsan yahay ma aqiida dowladeedna kuma dagaalamayaan iyo mid maamul iyo mid ummadan baan ceel iyo biyo iyo laami u dhisayna ku dagaalamaysa ma wax ay ku dagaalamayso nidaamsan oo dejisanna ma jirto iyo gacanta shacabka u tumayaan laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxay axmed qoorqoor inuu yahay madaxweynaha galmudug axmed qoorqoorna ragga iyo gabdhaha wax fahasan ee duulaanka ee bullaan ku soo qaaday galmudug yaa fahmi karo axmed ilaahay baa kartida siiyo anigu ila qabiil maaha waa muwaadin soomaaliyeed maalintii intaan la dhaso wasiir dowle ah iyo haddaasoo madaxweynaha waan garab taagna sababta danta ummaddaas ninka keliya waday buaha danta ummaddaasi wanaageeda iyo sukeenkeeda ninka waday buaha soomaaliyada weyn ee muqdisho joogto federaalka joogto ninka isku waday buaha intaasaa loo quuri waay intaa yartee wanaagga uu wiilka yarka ku dhaqdhaqaaqay yaa loo quuri waay waxaa loo quuri waay dekadda uu ka xarig jaray meesha la yidhahdo hobi iyo buntland hub iyo baabuur iyo tikhnika ayadoo maalin dharaar cad ay tahay oy dadkii reer galmudug indhaha soo wada hayaan yaa loo keenay baabuurta oo lagu yidhi orda hubkan qaata rasaastan qaata ku burburiya maamulkiina waxaa loo quuri laayahay dhuusamareeb uu isugu keenay dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo dowladdii soomaaliya iyo maamulada isugu keenay yaa loo quuri laayahay fiiri aqliga loo isticmaalay iyo bahdilka lagu sameynaya kuwan baraha bulshada mooryaanta ka ah ee khawaariijta taageeraya iyo khawaariijta naftirkooda sida loo bahdilayayda tusa fiiriya maalinta dagaalka lagu aadiyey ee hubka loo dhibee la yidhi gurceel dagaalka ka dhaco ninkii ahaa siciid cabdulaahi dani iyo dadkiisa dhar waxay qaateen yalow ah iyo dhar buluu ah aniga budlaan ba xigtanoo duqbalo dhiiggeygii dhacaankayga weeye budlaan iyo garow iyo siciid cabdulaahi dani waa nin adeerko isku jifanna laakiin xaq darada iyo magaranaysaa in soomaali iyo magaranaysaa dagaal sokeeyo iyo isku diru ka dhaco yaa naga soo horjeedaa aseed inaan garab istaagoon idinku maadsada anigu oon idinku qosloon idinku jeesjeesoon maxayga galay ragga barta ku dhimanayo midna adeerkeena kuma jiro mid ila dhiiggeygana kuma jiro laakiin waa dadkayga dhimanayo lisku dilayo weliba la bahdilayo siyaasaddana fahansaneen laakiin inaan runta idiin sheego oon xaqiiqdiina taabsiiyo dareenkaygaay siinayo waana sababta duqbilow bartan usoo furiy waa sababta duqbilow uusan runta weligiiba uga gabanayn dagaalka markuu dhacay buu siciid cabdulaahi dani dhar buluu dhar cagaara tii la xirtay baa telefoono la qaraacaya harow ma iyo codeeraysaa harow cod may gurudaysaa harow doorashada codi one man iyo one vote war damiir yeelo haddaad galmudug u dhalatay war aqli yeelo haddaad galmudug u dhalatay waxba aniga hay cayn aniga hay soo fiirin isu reality waana dhabtii reality ka jira axmed qoorqoor waa madaxweyne ugu horreeya galmudug ee soomaaliya isugu keenay dhuusamareeb ayadoo dhuusamareeb leeyahay maxay samayn kartaa maxay qaban kartaa isugu keenay weye axmed qoorqoor waa ninka muqdisho oo degila ninka dejiyey weeye ee nabad ka dhigay ee isu keenay soomaali ee madaxdeeda ugu sarreysay etoobiya keya iyo waddamo carbeed u carray ninka isu keenay yiri walaalaa tiin wey dhegeysta maanta maxaad ragga ugu jawaabaysaa maba ogiidba siyaasaddanaad waan ka hadlayaama waan analyse gareynayaad leedihiin maba taqaaniinba qaabka u socoto dad iska dhex ordayaad tihiin oo bahdilano garaysa aad iyo aad annagaa idin baraynee dhegeysta laba siyaasadood oo adeer xaaf iyo axmed macalin fiqi oo dhinac ka socdo oo kuraas damacsan inay xoog ku qaataan cabsi weliba ee iyaga dhexdooda ka qabaa ninka la yidhaha cabdi qeybdiid uu ka qabaa adeer xaaf iyo axmed macalin fiqi oo meel lawetaad ogtiinnaa fashiliyey isagana kursigiisa aqalka hoose cabsi ka qabo yaa dhinacan hub iyo rasaas ka siinaya khawaariijta dhinacan kalena budland oo diidan inay furanto meesha la yidhaahdo hobyo oo diidan galmudug inay cagaheeda ku istaagto oo diidan galmudug sharaftiiyo karaamada usoo hoyata iyadoo magaranaysaaee 4-6 sano aan gaarin karaamada iyo sharafta usoo hoyata u diidan yaa laisugu dhiibay maad fiirisaam dani bucbu idinku baashaalaye
عالم كتوصي دتك درس كيجا يجعب ويتوصي أنا ديمقراطي بالنهاية دتنا بدقات العقب ويدو كعريا عواي العقب ويدو كدل القادرة يدو كدل عريا بابوري تكني كنا ويلين دي بكاسات قاتين بق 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 عروتني بدليني شري يدتك هي نادية وراد بروح حماسة دتك سكاي تبع يدك وعدون تانا لك هو الرجال تك سوالي ويقول سريسة إن شاء الله هدول هيرا خواريستن وشيخ شاكر سيدا مانتا حنونك اللو قرسي يا ساقي حبادة كل عيشة ولا قرسي يا بردو إن شاء الله ولا صواف جريا إذا ماذا حيوك دلك الصوماليين أياد دلك كتاليا كأمر كأن أمر كيس وكشاقين تورا قل مذوقنا ماذا حيوك وحاك إيه نيك اللي يرى هذو هم غور غور وانا ذوقا تان سيدا بدلان وداني قولي هاي قل قرا مقدس وي بدلان بكتاليس قال كعيا داني بكتالي مقدس وطا garowe dariba ka taliya muqaddas u tahay yey muqaddas u tahay ahmed qorqor inuu gurceel ka taliyo oo ka talin awood iyo xuq iyo qori iyo wax walba ka talin bud gal mudugna cirkaas ay maray insha allah sharaf bayela sharafta hada leeda la wajbaarkeedii noqonaysa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.